wadooyinka dawladdu xoyaantan xogaa dhalinyaro kacdoona iska jiray dhalinyaradaasi cabashadeedii meel kasta way gaartay baraha bulshada taallaa wadadii waa la ansixiyey dawladduna way ogolaatay waxaana loo qabanayaa haddii la ku horeeyo shirkadaha tartan loo qabanayaa waana la bilaabayaa si degdeg ah loo bilaabayaa hawshaas wasiirada loo soo diray berri bay soo baxayaan haddii la hayno ilaa beri dambe waa inoo imaanayaan haddaysan berri inoo imaanin waxaa kaloo jooga xildhibaano dowladda puntland marka tabashada aan qabno annaga reer gaalkacyooda waxaa la rabaa tabasho wax taraysa inay noqoto tabasho aan laga shakiyin inay noqoto tabasho togan oo dadkana wax u taraysa sharafna oo ah dadka qiimkiisa la-eg baa la rabaa inay tabashadu noqoto in la isla xisaabtamo ceeb maaha in lala xisaabtamo oo dowladda lala xisaabtamo oo golaha xildhibaanada lala xisaabtamo oo dowladda lala xisaabtamo waa sax oo wanaagsan laakiin si qaanuun baan leenahay qaanuunkeena inaan ku dabaqno adeegga sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska haddaba macmiil maantaba iska diiwaangeli adeegga sahan oo la soco shaqooyinka ka bannaan hay-adaha shirkadaha iyo xarumaha dowladda si aad u furato adeegga sahan garaac xidig 183 afar-gees kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeegga waxaad kala dooran kartaa xirmooyinka adeegga oo kala ah sanadle 6 biloodle iyo bille tusaale dooro bille kadibna dooro lambar 1 si aad u furtid adeegga sahan hambalyo macmiil waad ku guulaysatay furashada adeegga sahan